marwooyin iyo mudan ayaal habeen wanaagsan. Waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal waa barnaamijkii Gabayga ah iyo Gabayaaga. Waxaana barnaamijkan nagala qayb galaya abwaankii Yuusuf Cusmaan Cabdilleh ee ku magac dheera Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir waxa weeye oo uu abwaanku yahay kasukow suugaanta isaguu tiriyo, suugaanta dadka kale oo uu aad iyo aada u xafisan yahay. Waxaa Yuusuf uu nagala qayb galay barnaamijyo fara badan oo dadweynuhu ay aada iyo aada uga heleen. Maantana waxaan jecel lahay in aan bilowno maansadii ama silsiladii caanka ahayd ee Siinleydi. Siinleydi waxaan filayaa in aynan u baahnayn in aan macno ka bixiyo oo dadku aada iyo aada u yaqaanaan. Kulley waxay u baahan tahay in aan ku soo noqono, waayo waxaa jira dad dhalinyar fara badan oo waqtigan iminka soo kortay oo waqtiga ay soo baxday iyo wixii ay ku soo baxday iyo dadkii ka qayb galay iyo ciddii curisay iyo waxaa keenay iska horimaadkaa suugaanta layskaga horyimiday iyo aan garanaynin baa dhici karta oo aan jecelahay bal inaan maanta u macnayno. Waxaa horay u jiray bay ahayd Cabdallo barnaamijka, maantana waxaan soo dhaafan filayaa waxaa wadajir daadihin doona Cabdulla Xaaji iyo aniga wadajir daadihinaya, waayo Maxamed Cabdulaahi Riir waxuu ka mid ahaa duqeydaasi la xusayo iyagu silsiladaasi ka qayb galay. Sidaas daraaddeed ayaan maanta u jeclaanay in uu ka mid noqdo dadka barnaamijkaasi dadweynaha nagala soo qayb galay, oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayno dadweynaha mar walba barnaamijkan Tixmaal nagala soo qayb gala. Barnaamijkan Siinleyda waxaa laga yaabaa in lagu qaldo barnaamijkii hore aan u qabannay Sirta Erey Cabdallah ka qayb galay ahayd. Waxaan jecelahay Cabdalle in uu ka warramo siday ku kala duwan yihiin labada barnaamij. Waad mahadsan tahay Maxamed. Waa sidaa Maxamed Daahir soo sheegay, barnaamijkii Sirta Ereyga ee la qabtay muxuu ahaa 1991-kii iyo kan aynu maanta qabanayna waxay ku kala duwan yihiin. Waxa weeye barnaamijkaas wuxuu ahaa mid abwaanadii waaweynaa oo Jabuuti ku kulmay, sida muxuu ahaa Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays iyo rag kaloo la mid ah ayaa maansooyinkoogii la yidhi, bal kuwii ugu muhiimsanaa halaga qabtay intay joogaan. Sidaas baa iyaga looga qabtay. Siinleyduna ka mid bahayd, laakiin waa laga sheekeeyey un bay ahayd iyadii oo dhan lama tirin, lama tirinayn. Maantaynu u fadhinaa inaynu tixii tirino, sidaabayna ku kala duwan yihiin Maxamed Daahiro. Siinleyda haddaan sii yar dhexgalo, waxaa jira horta silsilado kaloo ka horreeyey oo u baahan inaan yar xusno. Silsilad loodhan jiray Halac Dheeraa Jibeyse Maxamedow, waxaa kaloo jirtay silsiladii Gubey caanka ahayd ee dadku wada yaqaanay, waxaa ku xigtay tii aynu kasoo sheekeenay ee Xaydha, waxaasoo dhan waxay ahaayeen weliba godka la yidhaahdo Gabayga ayay qaadan jireen. Laakiin Siinleydu waxay kaga duwaneyd iyagana, waxay qaadatay godka heesta. Waqtigan iminka aan joogno, Siinleyda unbaa jirta wax silsiladoo dheer oo saa looga qayb galay oo Deeleydi iyo iyadana mar kale haddii aan la yidhaah malaha loo iman doono, sidaabay ku kala duwanaayeen Maxamedow. Waxaa aan jeclahay inaan ka hadalo Siinleyda. Marka hore Yuusuf Hanoobe Afiidaasha ku xigo Cabdallah ka hadlo, cidaa lay ciddii arrintaasi wax ka bixin kartay, wax ku weyd baa ka hadasho, halkay ka bilaabantay? Waxay ka bilaabantay Siinleydu sidaahorta waqtigaahay waqtigaa Siinleydu Siinleydu adigu 2007-aadkii bay horta bilaabantay. Bismillaahi raxmaan raxiim, kolleyba bisinkaa lagu bilaabaa wax walba. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaan horta erey mahadnaqa u jeedin lahaa mudanna runtii nimankiina odayaasha ahee telefisoonka igu soo dhaweeyey, sida Cabdalla Xaaji, Maxamed Daahir Riiraash, iyo guud ahaanba shaqaalaha telefisoonka iyo agaasimaha Cabdi Caateeye, oo runtii isna suurtageliyey fursadan labaad ee mar labaad aan ku imi martiqaadka suurtageliyey, iyo guud ahaanba shacabka Jabuuti oo labada jeer aan imiba si kalgacal leh igu soo dhaweeyey oo diiran. Waxay mudan yihiin inaan mahadnaq u jeediyo. Waxaan garan karaa ilaa Hargeysa inaan soo wadnayo Cabdalle, intaan Hargeysa isku aragnay ilaa intaaba barnaamijyada aanu soo wadnayo, aanu mar walba meel hadba meel ay joogtayba aanu kasoo shaqaynaynay. Siinley haddaan u nimaadno, waxaa sheegteen dee ama anuguba aan ogahay in siday ku soo baxday la helay raggii dee ay ka bilaabantay curiyey oo a ka wareysateen oo recordinkii ama cajaladihii ay yaalleen. Ujeeddada markaa waxaa naga filan nimankaa curiyey, waxaynu inagu tirin karaa un waa heesihii iyo raggii ka qayb galay iyo balli walba ujeeddadu ka lahaa un. Marka kolleyda waxaa imikanaa nagala fadhiyaa. Waxay ka bilaabantay baa layidhi Cabdiqays oo tiriyey
silsilad horta waxaa ka qayb galay ilaa 12 nin tiraba iyo gabadh gabadhu reer jibuuti bay ahayd caasha jaamac diiriye waxay walaalahayeen aamina oo maanta inala joogtay ayay walaalahayeen allah raxme dhawaan bay dhamaatay dhawaan bay dhamaatay allah waan xariisto ha reer jibuuti bay iyadu ahayd caasha markaas gabadha keliya ka qayb gashay runtii gabay aada u wanaagsanna oo aada u heer sareeyana way kaga qayb gashay waa xagga ugu dambeeya aan ku gaari doonaa gabagabad qaybaha dambe aan ugu tegi doonaa waqtigee sheeka ahaan soo haa marka bahashu waxay uun miisaankeedu ahaa jabuuti iyo xamar burcana waxaa joogay gaariye riirashna wuxuu joogay hargeysa laakiin miisaanku waxay ahayd uun xamar xamar iyo jabuuti oo weliba jaamacaddii la foolay jaamacaddii la foolay jaamacaddii la foolay